kala duwan qaarkood waxa ay noqon doonaan qaar aad u xiiso badan oo madama shaqaalaha loo qabtay in shirkada Astan Cable waxa lagu talagalay in lagu abaal mariyo kuwoga mudan in la abaal mariyo sanadkiina soo dhaafay shaqooyinkoodii gutay si ugu fiican barnaamijkeena hore ayaan iska bilaabanayna waxa barnaamij lagu bilaawdo waxa ugu fiican waa ayadaha quraanka kariimka waxaan ku soo dhaweynayaa sheekh maxamuud ku soo dhawow su'aalka noogu akhriyo ayada kooban oo quraanka a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطنا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار صدق الله العظيم أن هذا يوم هسي هاي شيخ محمود وأيضا قرآن كريم كها دقيهن سيدا عدك معانا إنه قدو الأخرية أن وحن هراء وقسي سعوني إن حفلة دينا بلاني عاوة نقود تلك اللي إن أنا وقتي قال لقا هذا نوشاق لها شركة داستان كيبل سوهنا دوينو marti sharaf tacuudoon ee barnaamijka nagala soo qayb gashay waxaan hore ugu sii soconaynaa barnaamijkeena caawa aan waxa kale oo aan ku furanayna barnaamijkeena heesta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aan waan wada istaagi doonaa insha Allah
مر لباد وان ديم هذا علينا يا سيدا قروح البضان برامج كان وقصوا قبل كشين يا سيدا قروح البضان هذا نو لقي سنة سنة برامج كان وحكا كوبنان دونا قيبا كلا دوان واسكو وشرا أبال مرينو صور وينو يو إلا بحيو شهادة شرفيو ان هورانا ونو قصي سعان دونا برامج كان نوحن قل دونا كنا بلابان دونا قيبتي ماذا دانا دا هل كان وحن وفديا tiib la maysaran oo laga yaabo wajiyadooda si fiican wada garanaysan ee qarkoodna ay ka barteen social media iyo barnaamijka astaan ay soo gudbisay ee qaacsho ee waxaan maanta rabnaa inaan qayb ka mid ah barnaamijka qaacsho oo heesiisi oo life loo tumayo maanta aanu halkan idinku soo gudbina suu entertainment iyo maweelo idinku noqdo ee bilow fiican xafladana uu noogu noqdo Bahri,
مركي مقتا حي بقال ذا نادي مبدي ويو ويباد أودي مرود بارو كم مسام مرمحي مروت بارو كم مسال مرمات بير كي بيلا تكتي بيدي أسلوب أنا
بدني أما بدني سيدي أباحي وتكوب بدني أسلوب بدني أما بدني سيدي أباحي وتكوب بدني أهالي ديلي قوم بحلا دوي ديلي أروس كل كلام دوري دي دنو بدلا دوي ديلي أروس كل كلام دوري دي دنو دوب بدلا الواد بروحي الواد بروحي الواد أدي بحسيهين إن تيم كاس إذا قرحت فرع بدن لأن أذكر قرحت بدن إنه جسوا قد بيه هستا أما لبضة هسودة كعبنا إنترتينمنت كا إن وعنا كتوس هسا يعني هسيهن يو دي بلوجو هسا سيدا نوكله أي إذا ديلو يو شرف أسوع علنا سو هسيهن إن سومالي كها إنت بدن إسكو بدلي قاب عن لايف هاي إن وحنا هروسي سو عندنا حفلة دينن إن نجو بلابيتونا قبتي خطبة ذها وحن كسر دوينتونا خطبتنا كواد مان توا حاوي ما ملها شركة أسان كابل عبد الرحمن كسر دو عبد الرحمن أحمد وحن سلام يا عمر خور السلام يا شقالها هي جا عن قلب جو كتشرو قلب جي كتشرة عمر كي ما جاي جا مغلين شد قروح ذا بدن له صعب كي قلتوا مي أنا أبدي شو دوينيا وحن مركل بعض وحن سلام يا walaa wasiirada internet la joogta agaasimayaasha guud internet la joogta qof kasta waxaan ku salaamayaa oo ku soo dhaweynayaa aniga oo ku tixgelinaya title ka wasiito waxaan mar labaad leeyahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aawa habeenkii astaan wal hadaba astaan habeenada ay leedahay habeenka mid weeyaan waa habeenkii shaqaalaha astaan waa habeenkii abaalmarinta shaqaalaha astaan allah uu naxariisto waxaan xusuustaa oo in maxaal ay raahday xaflad sidoo kale loo qabanayay sanad oo awke uu aha in TV ga Soomaaliya haystay oo shaqaalaha uu qabanayay waxa wadi shaqaalaha maanta halka fadhiya cidda guuleysatay war kama hayo aniguna maanta maadaama shaqaaluhu isku codeen shaqaalaha halka fadhiya cidda soo bixi doonta idin kala mid baan lahayn oo aniguna maanta ma ogiye gacantina ku sameysata marka waxaan markii hore ka codsanaya bal horta wariyaha ugu cadaaga ahaa dhintay inaan faatixada umarna ilaahay u naxariisto cawkee ilaahay cawka u naxariisto innagana ilaahay inooga daba naxariisto waxaan doonayaa inaan idin yar sharaxo astaan ayaan rabaa inaan idin sharaxo astaan waa shirkad private company ah oo ah nooca la yiraahdo partnership oo dad fara badan wada leeyihiin astaan waxaa ka baxa 1500 channel wax intooda badan waxa weeyaan waa qaar caalami ah waxaanu leenahay 8 kamida 8-20 kaasi waxa weeyaan 8 ayaa astaan abuurtay oo la kala yiraahdo astaan ubad astaan action astaan drama astaan tv astaan films astaan action astaan sport iyo astaan music 8 channel ee astaan leedahay waxa production u sameynaa oo production ka astaan loo sameeyo waxa weeyay waxa ka baxa 3-4 barnaamij waxaan aaminsanahay inuu yahay TV af Soomaali inta af Soomaali ku hadasho TV ga ugu barnaamijada badan uu yahay waxa weegi ka baxa 4-3 barnaamij ayaa ka baxa ubadka oo aan ugu talagalnay dhalinyarada iyo caruurta inay wax ku bartaan waxa ka baxa weegi 18 barnaamij baa ka baxa oo aan ugu talagalnay marka inta aan kaga imaado waxaan ugu gudbayaa activity in ficilada ama shaqooyinka aanu qabanay waxa ugu horeeyay shaqooyinka aanu Soomaaliland ka qabanay markii aanu nimid in aanu kor u qaadnay tayada iyo waxqabadka sportiska oo ka xumay caawin wasiirki naga cudur daartay oo yidhi nooma waay laakiin waxa muhiim ah wada shaqaynta naga dhaxaysanay wasaaradu waxa gaarsiisan tahay heer ah in aanu qabanay 10 koob in ka badan oo magaalada Hargeysa ku qabanay tobanka koob waxay ahaayeen koobab isku jira qaar heer A, B iyo C waxaanu ka kala qabanay garoomada in xawaale stadion iyo meelo kale fara badan hadii aan wax ka sheego dhinaca
madadaalada oo aad caawim arkan ku arkaseen waxaanu leenahay oon wax ka bedelay miisigii hore lagu tumi jiray cajilada qofku ama flasher uu sidan jiray astaan waxay tili flashi xilligeeda way dhammaatay looma baahna flash qofku live buu ku heesaya liveka mashaahirka laga haystaana waxaa ka mid a fanaaniin fara badan oo la soo ballantin baad waa haysa ama kale dhaa waa live dhibtaasina way naga haysataa laakiin waa xalinanaa insha allah waxaa kaloo iyadoo samaynay barnaamij kale oo la yidhaahdo live music oo isagana music live ku baxa labadaa barnaamij waa laba barnaamij oo astaan gaar u ah dhinaca kale haddaan dhinaca arrimaha bulshada wax ka sheego astaan waxay arrimaha bulshada ka qabatay waa shirkadda somalilan joogta ee t v ee ugu shaqaalaha badan leh markay shaqaalo noqoto astaan cid ka shaqaalo badan ma jirto sababaha ay guusha ku gaadhay astaan waxa weeye dhallinyarada quruxda badan ee soo fadhiga quruxda badan leh ee soo xaragada badan leh ayay shaqaalaysiisay iyadiina horumarbe gaadhay waddankiina horumarbe gaadhsiisay waanan ku faraxsanahay waxaana la moodaa xagga shaqaalaha in ilaahay igu soo hagaajiyay intii ugu wanaagsanayd magaalada waan ku faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay dhanka kale waxyaabaha aanu celino waxaa ka mid ah ee astaan bulshada ku celiso waxaanu bixinaa cashuur cashuurta waxaanu bixinaa mid shaqaalahaanu ka bixinaa shaqaalaha faraha badan le cashuur baanu ka bixinaa waxaa kaloona cashuur ka bixinaa agabkana soo galaanu cashuur ka bixinaa waddankii cashuurtaasaanu ku celinaa iyadana faa'iidadaasay leedahay xaggaana faa'iidadaasi ka leedahay waxaa kaloo jira barnaamijyada aanu qabanay waxaa ka mid ahaa aab magaalada u galay waxaa jiray waalid iyo ubadkii iswaayey muddo fara badan aan is arag astaan oo saddexdii habeenimo socoto suuqa socoto saddexdii habeeni midnight ayaa waxay la kulantay qofka qof yar oo dumara oo ma garanaysaay meel aan ku habboon joogin astaan sidii u waday markii dambe waxay ku guulaysatay inay waalidkeedu geyso waa waxyaaba aanu soo qabanay haddii aad maqli jirteen nin lagu seexdo oo aad seexan astaan intaad hurdo meelaha soo shaqaysa ma seexano ma jecli inaan hadalka soo dheeraayo inaan hadal badan yidhaahdo ma jecli because waa habeen farxadeed weeye waa habeen ka mid a habeenada astaan ay leedahay waxaan jeclahay farxaddu inayna keligii koobnaan waxaan jeclahay inay dad badan halkan ka hadlaan oon halkan ku soo dhoweyno waxaan kaga tegayaa anigo oo cabdiraxmaan axmed ibraahim assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay cabdiraxmaan axmed ibraahim oo ah maamulaha guud ee shirkadda stan cable halkana waxyaalaha uga sheegay haddii noqoto shaqaalaha uu sida gaarka u amaanay waana runo shaqaalaha stan cable intay jireen sanadka ahayd iyo horumarkii ay shaqaalahaasi gaadhsiiyeen waxaan odhan karaa waa kaafiyo kala dheeri mar labaad iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqa dhammaan shaqaalaha stan cable la-aantoodna stan cable maanta halkay taagan tahay may soo gaadheen intaa haddaan kusii daro aan sii daba raaco khudbadii maamulaha maamuluhu wuxuu ka dhawaajiyey in astaan ay shaqayso habeenkii lana kulantay inan dhalinyara waxaan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo walaal ka mid a shaqaalaha astaan oo habeenkeesi dhaxan iyadoo ay jirtay inantaasi hugiina dharkiisa u saaray cuntina siiyey waa cabdiraxmaan muuse aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilka dhallinyarada ayaa astaan ka shaqeeya waxa uu dhammaanteen inaga mudan yahay in lagu daydo oo qofkii tabaalaysan ee bannaan lagu arko in saasoo kale lagu gargaaro aad buu cabdiraxmaan mar labaad mahadsan yahay waxaanu kusii soconaynaa khubadihii barnaamijka haatan waxaanu yeedhayaa garaad axmed axmed garaad oo ah mulkiilaha ama madaxa mulkiiliyaasha shirkadda stan cable kusoo dhawow axmed garaad marka hore waan u mahadnaqayaa allaha ina igu sugay inaan caawa xafladan u dabaaldegno sanad guurada koowaad ama abaalmarinta shaqaalaha astaan oo ah shaqaale kala duwan oo shirkadda ka howlgala marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee nagala soo qaybtay hadday ahaato madax kala duwan oo haween iyo ragba ah marka xigta waxaan u mahadnaqayaa wasaaradaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay aan wada shaqeyno sida wasaaradda warfaafinta wasaaradda isgaarsiinta wasaaradda ganacsiga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo shirkado kale oo brifad ah runtii caawa halkan hadal uma soo istaagin farxad bay leedahay yoolkii aan lahayn 18 bilood ka hor ayaan caawa halkan ka arkaa ani iyo rag badan oo saaxiibadaya oo maanta meesha fadhiya oo maalkoodii iyo muruqoodii shirkadda geliyey
وكمدي هاي عدنان سلطان صعب موسى يركلوا ماشي جوجا أبانو مرجونة يا أما أفرح يا مركان أركو سديد توام بلاد كهر جودي كان قلنا إني يددار كان قلنا إني وما أنت هلك مرايا مركز هكتا وحن إير كتابنا يا أستان واحد تاعي أستان وشركة سوى معمولة عبد الرحمن وان أدو ما هنقى سقي شغالي سبا شغالة قبتين وشركة برايفت وضد صوماليات وغير صوماليانا ودن يرقوا بدن وليبا أي ماركستان دادارك اي موجيان وحالك أركا صوماليانا ودن يميل كستبا أستان وحا أي رجيني سايني سنة كان صوص عضا وحبادن أي أقبطو ضدك يو شغالها كترسن إير هذا كل نقطة إن أرتع وحفر هذا ومعملك يشغالها شركة أستان إن نوين ومجعلة وش مربحين تسمعلن اللغية قانو وشركة كوسو بيريو وحنا ويه ومحمد عبد الشيخ وأنا إلى صد وسام معه ربع وسامي له إذا شركة معملك شركة وحنا ويلكم تو محمد عبد الشيخ وحال أبور وانين نيرا وانين فكر لي وانين أقوانتي سيوا يرق نمدي سو أنوطا أنا يونا يول بان لانا هاي يول كان لانا هاوة يقف كستو وان أقوان كوفي دينو أما أنا كوف لانا إنو واح بدلي دونا إنا أنا يونا أستان كيانو أستان كيبيل جس لبقى فكر دلات ما ترى انتا سامارك سان إنا قوزس بدانا يقادي عدكستي يقادي هرمر جيجدي runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dad qalbigayga meel weyn kaga jira oo markii aan shirkada wadnay dhibaatadeeda iyo hawsheeda garab weyn naga laha maanta waxa ka jooga Cabdikariin Axmed Mowge business ka markaa bilaabay leeyahay mana sarra hore u socda waxa qabta inuu laa rag badan aan maanta halka uga mahadnaqay karin ba jira marka horta hadalka waan badiyay shaqaalaha iyo madaxda waxaan leeyahay حبيبي وراكسن حبيبي نكل وراكسن ويلكم تو محمد عبد الشيخ ما مراها ياشا شركة ومراها وكيا هاي يستعملوا ذا شركة صوبو عنا وشركة كترسن مراها يستعملوا ذا هاي ذا صوبو ورا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم خالق السماوات والأراضين وهو على كل شيء قدير أدبا نقفر حسنا هاي ولا الله إذا دني يردع إشقا لها إهال كان لقوا عبا المرين أيو إفرسدو هلاي إن الشركة دي أي كشقينيين قيب كمدا شقد أي قبتين فرحة دي أي كعليسو وي حفلة نقرح دبضان وقبطو ويداد شرف له ووناكسن وقيمة له وبلشده مقع كله وزيره قدوميال دلينيرو أقوييهن قريال يدد كله وبلشده قيبة مهيمة كجيرا أي حال كانوا وقسوا عسونتي إنه كالينتا أي كجيرا شركة دان أي أركان وأي لفرحان ويهبين كي دلينيرو دا أستان يشقاليه دايتاي آدي أدبان وقفر حسناهي إنه نهبين كافر حد دالي قروح دبادان أن كم من نقض شركة داستان أدنى في حسنة. إن هذا البدن ملاها الكنيجة مفرنا صاحب بديسي في عم بيسود ويان وأنا مهندقية عدنان سلطان يو جراد أحمد أدنى أقول مهندقية وقت بدن شركة دقلية سود ذالي مع ملا عبد الرحمن هل كان سو جارسية قروح دانو يالي كرتيدان يددال كي سميين جهدي يهبين والبسو جيتكي اي مانت هالكا كينين دانا داتكو مهنقين ماركتي ووحويا موناكسنا بنا ادم كالين بوحكينا كالين تيسوكو مهنق اداد اوود لي اذي وضو حقبان كرتانا كسيب بادي قفك كلميش اي مادا انو انتاسو ماني دي قولة جوغا صاحب بادي دانو مهنقو هالكا مانت شركة دي سو جارسيي اني انا يقول لي رقليين ان قيب كنقضو شلي شقالا نها ما أنت نسيان مليدان كميدا هاي وفرسد ويا وحنقران كريا شقالا نماذا دروف تنسوا مري سيدان ها هل كان كبلا بي وقت ينهوين شري
waxaan xasuustaa markan shaqaalaha ahaa ee aan shaqada bilaabayey ee aan dhalinyarada ahaa waxaan ka shaqayn jiray niyo hargeysa waxaan deganaa xaafadda 150ka markaan ka imaada xaafadda ee suuqa ka shaqeeyo ee 12ka ka ruuxo ee niyo hargeysa shaqada tagi jiray markaasaan haddana ka soo bixi jiray maqribka jaamacadda hargeysaan tagi jiray jaamacadda hargeysa haddana markaan ka baxo waxaan tegi jiray idaacad la oran jiray waa aheen hooyaduna jigjigeer ku taalla markaan halkaa ka baxo waxa weeyaan waqooyi bari iyo haddana koonfur haddana galbeed markaasaan haddana ku noqon jiray xaafaddii ah waqooyi afarta jihaasaa isugu mari jiray waxaa laga yaabaa inaan marmari xaafadda tegi jiray labada habeennimo saddexda habeennimo oo ay madow tahay oo marka dhalinyarta shaqa doontay aanad gaari wadan oo aanad waxba wadan oo aanad cid la socon oo tuugu habeenkii uu dariiqa marayo oo marka shaqada ku habsaanta shaqada warbaahintu berigaa sidan may ahayn casrigan may ahayn internetkusan may ahayn tiknolojiyaduna san may ahayn marka waa wax adag baahed oo culus shaqada tv-yaduna tv laba saddex baaba jirayba somaliland national tv iyo somaliland space channel home cable tv oo markaa aasaasmay iyo universal tv cid kaleba may jirin dadkuna aqoon badan may lahayn shaqadaasi waxay ku tusaysaa marka halka wax laga soo bilaabay marka shaqo doon tahay ee shaqaale tahay ee doonaysa inaad wax gaadho waxba kuma celiyaan xusuusaha qaar waxay igu jiraa marka shaqaalanimada maadaama xaflad shaqaale tahay saamutana soo qaadanaya waa taa labadii barhkii habeennimo ahayd dhagaxaan baan markaas sii qaadan jiray tuugu dee dariiqa hadduu kaa helo ee wixii doonaa kugu dhacaya waxna ma wadan kartid oo dee shaqad ka soo baxda dhagaxaanta dariiqa taala inta labada gacmood ku qaato ayaan xaafadda u lugayn jiray marka xaafadoo dhan oo seexatay ayay ayeyday oo marka ahayd 89 jir ayaa guriga waxay iga furaysay muddo ku dhow 20 daqiiqo intay gidaarka qabsatay inay albaabka iga furto iyadoo og inaan guriga ka maqanahay oo aan seexanin oo dareenkeedu qofku markuu aada weynaado hurdadiisu way koobnaatahay oo sideenanoo kale uma seexdo markaa hurdada kolba uu ka baraarugayaa horuga soo baxay markaasay labadii habeennimo guriga iga furtay labadii barhkii meelahaas ku qiyaasay markaasay ii ducaysay weliba iyaduna gidaarkay soo qabsanaysay waqtiga ilaa 20 daqiiqo waan sugay iyaduna aanay sii sugaysay oo maqan oo waalida waxaa laga yaabaa inay qaar duruuftaa duruuf ka badan ku shaqeeya ay shirkadda joogaan waxaa laga yaabaa shaqaala duruuftaa ka badan ku shaqeeya inay waddanka joogaan shaqaalanimada duruufta leedahay markaad marto markaad shaqaalo maamulayso ee aad ama qof saamilaya noqoto ama qof shirkad gaarulna noqoto waxaa ku gelaysa naxariis jacayl walaalnimo ixtiraam qadarin iyo soo dhaweyn iyo qofka shaqaalaha inaad u naxariisato duruuftiisa aada ogaato somalilandna shirkadaha taagan ee waddanka jira way adagtay duruufta ay shaqaalaha ku ilaaliyaan waa wax caama shaqaalaheenna sida ugu wanaagsan ee loo ilaaliyo looma ilaaliyo shaqaalanimada markaad ku shaqaysaana dareemi karaysaa marka dadka kale la sheekaystaana dareemi karaysaa marka haddii shaqaalaha la ilaaliyo shirkaduna waxay ka dhisantay waa shaqaale maanta warbaahinta halka fadhida qofna ma iibinayo weel qof ma iibinayo bariis qof ma iibinayo dhar waxaa halkan lagu iibinayaa ee laga soo saarayaa maskaxda dadka halkan fadhiya maskaxda dadka halkaa fadhiya siduu kamaradda u qaado siduu wariyuhu u hadlo wuxuu dadka u soo gudbiyo siduu kamankaa u tumo siduu codka u soo qaado kala iibinaya ee dadku dhagaysanaya waa kaa ma iibinayo qofkani qalab ma iibinayo markaa kaasi haddaad dadka ku qanciso shaqadad kaa ku qanciso ayuu qofkuna kuugu soo dhawaanayaa uu kuugu adeegayaa qofkiina oo shirkadaadi wax uga qaadanaya aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay maxamed khubada qiimaha badan ee dhinac walba taabatay maanta dhammaanteen inaga farxisay uu halkan ka jeediyey maxamed inuu kusoo biiray shirkadda Astan Cable waxa ay tusaale u tahay shirkadda Astan Cable ay badhig u tahay ama ay hooy u tahay dhammaan dadyowga lagu tuhmayo inay wuxuun kusoo kordhin karaan miidiyaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahayba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maxamed mar labaad waxaan hore ugu sii soconaynaa barnaamijkeenna waxaanu soo gudbin doonaa qaybo kale oo ka duwan qaybihii hore aan soo aragnay maamulihii shirkadda bartan ka hadlay axmed garaad baa ka hadlay maxamed baa ka hadlay dhammaantood waxaa laga sheekeeyey in Astan ay leedahay production u gaara Astan ay halkaasi ku gaadhay production iyadoo ay leedahay oo ay sameyso ay la wadaagto macaamiisheeda ku xidhan iibsadana rasiifaradeeda halkan waxaanu kusoo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan
waxqabadkii uu productionka Astan Cable uu sameeyay sanadkii ina soo dhaafay inta uu barnaamijku socdo waxaan rajaynayaa inaad si fiican ugu dhugataan si aad u ogaataan waxqabadkii ay Astan bartaasi ku gaadhay mahadsanid daawasho wanaagsan dadkii qaybta wax soo saarka miidiyaha ama productionka ee Astan Cable haddii aynu ku horeyno Astan TV waxay idiin soo gudbisay oo aad ka daawataan 26 barnaamij kuwaas oo ay idiin soo gudbisay sanadkaasi ku dhawaad 794 xalqadood ama barnaamij oo u dhiganta haddii aynu saacadu beddelana 383 iyo badh saacadood sidoo kale muddadaasi sanadka ah Astan TV waxay idinla wadaagtay oo ay idiin soo gudbisay 10 barnaamij oo toos ah ama 10 munaasabadood oo ay si toos ah ama live ay idinku soo tabisay kuwaas oo u dhigma haddii aynu saacadu beddelana 20 saacadood sidoo kale muddadaasi sanadka Astan TV waxay idinla wadaagtay ama ay idiin soo gudbisay munaasabadaha bulshada gaar ahaana bandhigyada bugaagta iyo munaasabadaha kale ee bilan tiraba 25 barnaamij oo munaasabadaha ayaa la idiin soo gudbiyey oo aad daawateen 16 saacadood iyo badh sidoo kale muddadaasi sanadka Astan TV waxaad ka daawateen barnaamijyo la xidhiidha arrimaha bulshada oo macluumaad cudoon aan idinku soo gudbinay waxaan idiin soo gudbinay tiraba barnaamijyada sheekadayda iyo sidoo kale barnaamijka taxanaha tobanleyda oo aan idiin soo gudbinay isku darkooda 16 barnaamij oo u dhigma 2 saacadood iyo 40 daqiiqo muddadaasi sanadka dhinaca warbixinaha haddii aynu eegnana warbixinaha bulshada ee Astan TV aad ka daawateen muddadaasi sanadka waa 830 warbixinood oo u dhigma 2 saacadood iyo badh haddii aynu saacad u beddelo dhinaca wax soo saarka filimada haddii aynu eegnana Astan TV waxa uu idinla wadaagay soo saarista barnaamijyada dokumentariyada oo aad daawateen 2 dokumentari oo la kala xidhiidha hibada fanka ee Hargeysa oo dokumentari aanu ka sameynay iyo sidoo kale xirfadaha dhalinyarada oo aan idinla wadaagnay barnaamij ama dokumentari la xidhiidha dhinaca filimadana sidoo kale waxa daawateen oo aan marnaba aydan ilaaweyn barnaamijkii ama filinkii kama filayn oo ay dadku si weyn u soo dhaweeyeen filinkaasi isla markaasina faallooyin kala duwan laga bixiyey isu geyn wadarta barnaamijyada warbixinaha faallooyinka bulshada iyo sidoo kale filimada dokumentariga iyo filimada caadiga ah ee ay idinla wadaagtay Astan TV sanadkaasi waa 854 xalqadood ama qaybood oo haddii aynu saacadu beddelana noqonaya 396 saacadood iyo weliba 54 daqiiqo markana waa channelka diiniga ee Astan Hidaaya muddadaasi sanadka Astan Hidaaya waxaad ka daawateen 19 barnaamij oo la duubay isla markaasina la idiin soo gudbiyey 334 barnaamij iyadoo oo isla haddii aynu saacadu beddelana barnaamijyada aad ka daawateen isu geyntooda Astan Hidaaya ay noqonayaan 134 saacadood iyo 20 daqiiqo sidoo kale Astan Hidaaya waxay idiin soo gudbisay muxaadirooyinka kala duwan ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobollada dalka iyadoo oo aad daawateen 30 muxaadiro oo noqonaya isu geynta saacadaha aad daawateen 30 saacadood isu geyn wadarta guud ee barnaamijyada aad ka daawateen Astan Hidaaya waa 387 barnaamij oo haddii aynu saacad u beddelana ay noqonayaan guud ahaan 146 saacadood iyo weliba 20 daqiiqo markana waa channelka ciyaaraha ee Astan Sports muddadaasi sanadka Astan Sports waxay idinla wadaagtay 8 barnaamij oo joogto ah oo haddii aynu xalqada u beddelana noqonaya 8 xalqadood oo weliba haddii aynu u sii beddelo saacada noqonaya 10 saacadood sidoo kale Astan Sports waxay idin soo gudbisay oo aad ka daawateen idinkoo guryihiina jooga ciyaaraha sida tooska aad uga daawanayseen isla markaasina la idinka soo tabinayay gagooyinka ciyaaraha waxaad daawateen 24 ciyaarood oo aad si toosa u daawateen oo haddii aynu saacado u beddelana noqonaya 36 saacadood sidoo kale haddii aynu ku sii soconno Astan Sports waxay idin soo gudbisay warbixinaha kala duwan ee bulshada gaar ahaana warbixinaha la xidhiidha ciyaartooyda ciyaaraha iyo sidoo kale goobaha ciyaaraha ee garoonada oo aan idiin soo gudbinay ama Astan Sports aad ka daawateen 30 warbixinood sidoo kale Astan Sports waxaad ka daawateen 5 ciyaarood oo duubisa isla markaasina dib aad uga daawateen TV-ga intoo la soo duubay kuwaasoo saacad ahaan noqonaya haddii aynu u beddelo 7 saacadood iyo badh markana waa channelka Astan Music oo aad ka daawataan heesihii hore kuwii dhexe iyo weliba heesaha dambe waxaana u kaydsamay oo ay Astan Cable duubtay in ka badan 370 heesood oo ku jira kaydka Astan Music isla markaasina aad halkaasi ka daawataan
sidoo kale muddadaasi sanadka qaybta codaynta ee Astaan Cable ayaa idinku harqinaysay filimaan kala duwan oo aad ka daawanayseen channelada kala duwan ee laga daawado filimada ee Astaan Cable. Haddii aynu ku horeyno Astaan Action oo aad ka daawataan filimada Mareykanka, muddadaasi sanadka waxaad ka daawateen 405 filim oo action ah. Sidoo kale haddii aynu eegno dhinaca taxanayaasha filimada musalsalka loo yaqaano, waxaad Astaan Action ka daawateen 4 musalsal oo haddii aynu xalqada u beddelana noqonaya 139 xalqadood. Markana waa channelka Astaan Drama. Waan hubaa in badan ay daawadaan ama aad daawataan, gaar ahaan haweenku aanay marnaba ka hor kicin isla markaasina ay jeclaysteen musalsaladii kala duwanaa ee ay idinla wadaagtay Astaan Drama. Muddadaasi sanadka Astaan Drama waxay idinku harqisay oo aad ka daawateen 8 musalsal oo istaba joog ah, isla markaasina haddii aynu xalqada u beddelo noqonaya 799 xalqadood. Kolkanna waa channelka caruurta ee Astaan Ubad. Astaan Ubad muddadaasi waxay la wadaagtay caruurta oo ay ka daawadeen 26 musalsal oo haddii aynu u beddelo xalqadana noqonaya 1860 xalqadood. Sidoo kale waxay ka daawadeen 10 filim oo ah kuwa nooca loo yaqaano kartooniska. Sidoo kale Astaan Ubad waxay caruurta u soo gudbisay 102 filim oo ah filimada diiniga ah si ay caruurtu uga daawadaan ama uga dheehdaan akhlaaqda suuban iyo diinta Islaamka. Markana aynu soo qaadana daawadayaal muuqaalo ka kooban oo aynu ku eegi doono waxqabadka shirkadda Astaan Cable ee dhinaca miidiyaha ama wax soo saarka media production. Waxaynu eegi doonaa isla markaasina aynu ku horeyn doonaa shirkaduna dadaal weyn gelisay qaybta ciyaaraha oo ay qabatay soona gudbisay koobab kala duwan. Waxay sidoo kale dadku ay si weyn u soo dhaweeyeen dadaalka dhinaca kala duwan ee barnaamijyada, gaar ahaana kuwa miisiga aynu soo qaadano oo aynu eegno barnaamijka Qaaci oo ah barnaamij aad u ballaadhan isla markaasina koritaan iyo wax ka beddel badan lagu sameeyey. Waa barnaamijka ugu daawashada badan barnaamijyada Astaan, isla markaasina ay dadku ugu hadalhayn badan yihiin. Barnaamijkaasi ayaa marxalado kala duwan iyo tadawar iyo weliba isbeddello kala duwan lagu sameeyey si loo horumariyo. Bal aynu daawano muuqaal yaro kooban oo ka mid ah barnaamijyadii ugu miisaanka cuslaa. Waan ku doonayaayo aniguba daraada indhihii iteeneen naftaa ku diyaare dumar batanka doortay awaan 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 dadab galayna. Neo
sidaynu soo xusnay waxay astaan ay idiin soo gudbisay isla markaasina ay muddadaasi sanadkaa soo saartay filimada kala duwan gaar ahaana filimada documentariska loo yaqaano oo aanu samaynay barnaamijka ama documentariga hibadii hargeysa oo aanu ku eegaynay dibna ugu daalacanaynay taariikhda iyo weliba hibada ay hargeysa fanka u leedahay. بلوي هوي بلوي وحاي بالي ياي بورا ما اي انا فنكا مركيغي هوره وحان كبلاباي مغالدا هرغيسا هرغيسا وا عاصمتي فنكا ما دام فنانينتي هوره نوغا تاغتاي بد موجدو اي نوغا تاغتاي markana waa channelka Astan Music oo aad ka daawataan heesihii hore kuwii dhexe iyo waliba heesaha dambe waxana u kaydsamay oo ay Astan Cable duubtay in ka badan 370 heesood oo ku jira kaydka Astan Music isla markaasina aad halkaas ka daawataan barnaamijkan qaaliga ah ee in badan sugayay maasha Allah aadna way ugu mahadsan yihiin Astan TV oo aad iyo aad uga beddeshay waqtigan xaadirka ah ee nu taaganahay ee funkii aadka u sii laciifaya falaashta ahaa ay ka dhigeen live aad baan maxaatay ugu mahadcelinayaa weli filimada ayaynu ku jirnaa gaar ahaan documentariska ah sidoo kale waxaanu sameeyney documentary aanu ku eegayno farsamada iyo dhalinyarada iyo waliba sida ay shaqo abuur ugu noqon karto hadii ay dhalinyaradu dhinaca farsamada u jihaystaan bal isagana aynu soo eegno xirfada gacantu maaha wax ay galaan dadka drop out-ka ama xirfada gacantu maaha wax qof jahil uu isticmaalo xirfada gacantu waa qayb ka mid ah inay noloshaada horumariso
انت دادكو اي قلنك مقرنسة هاي اد او استعماليان تاسو قف فدو قلنك نبرتو فرسمتك عالتنا نبرتو اد ميم تاي او دادكو قف كان مكوش قينيو سنعنان قالتا قبهوتا مكوش قينيو هدو قارق اكستان قلو مرايادو مقادر نسو من متر مقادر نسو markana aynu daawano isla markaasina aynu eegno qaar kamida barnaamijyada ugu saameynta badnaa falcelinta ugu badan ka helay dhinaca bulshada isla markaasina ay dad badan iska dhaxarkeen ama fariimihi barnaamijyadaasi ay gudbiyeen ay noqdeen fariimo dhaxal galay isla markaasina dadku ay si weyn u soo dhaweeyeen qayb yar aynu ka daawano daawadayaal ku soo dhawaada 10 in adduunka ugu taajirsan hadaba yaad isleedahay kaalinta koobaad ayuu ku jiraa intaan ku guda jirno ayaan ogaan doonaa ninka kaalinta koobaad ku jira in gabagabadii aan kula kaftamay ee dumarku waxay dhahdaan imru faadma saciid quruxdeeda isma bedesho sanadba sanad ka dambeysa way sii dhalinyarooda marba marka dambeysa waa dhalinyaradii oo isma bedesho maxaa sabab u ah hooyaday hadda barki lahayd waxaan oran lahayd halkaas jeanska hooyaday baan ka keenay dan waa wax ilaahay uu leeyahay laakiin anigu waxaan gacanteeda ku sameysteyna maaha magacaygu waa shukri maxamed ibraahim waxaan ahay milkiilaha iskale shirkadda umrawaad clothing ee soo saarta dharka ragga iyo caruurta tan waa sheekadeeda kan ciisto ku doono laakiin marka la doonayo qofku inuu aad ugu macaanado ama test gareeyo wax dhanaan seen kara aad baan ugu wanaagsan tahay darkaysan oo ka qurux badan tahay casriyaha kale oo la iska cunin kara waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan meelaha caanka ah ee magaalada Hargeysa barbarmiyad aadaysa mise buurmad aadaysa sheekadii may habibi barbarihi booramatoona maadiyo ee habariira ayaa fiisa ii soo dirtay marka aan adi sababa ayaan tagayaa dilay ka dhigo laakiin waxaan rabaa walaal inaan su'aal ku weydiiyo adigoo raalliya waad weydiin kartaa su'aashaad intu waad weydiin kartaa waan kaga jawaabayaa war samee su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay maadaama meesha magaalada marka la adiyaad ba mahadsantiin sida fiican ee barnaamijka iyo xafladda baad uga soo qayb gasheen waxaan hore ugu sii socon doonaa khubadihii martida ayaanu geli doonaa hadda waxaan u yeeraya agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqagelinta ku soo dhawow mudane barxad bismillaahir rahmaanir rahiim akhyaarta mudasha fardada dhammaantood qof kasta waxaan ku salaamayaa maamuuskiisa iyo sharaftiisa waxaan si gaar ah u salaamayaa bahda astan tv iyo shaqaale weynaha astan tv oo runtii caawa halkan bandhig fiican oo qurux badan oo kartidooda ee shaqada hayaan khibraddooda iyo waxyaabaha iibinayaan runtii si qeyra leh u soo bandhigay aada iyo aada baan u salaamayaa una bogaadinayaa dacwada waa iskaaya barteeno dhalinyarta halkaa fadhida sacabka tumaysay qof kasto iminka halkaa dibadda nagula hadlay codkiisii baanu garanayna halkan turjumaadii uu sameynayay ayaa runtii waxaan ka muuqato oo aada iyo aada baan runtii idin baranay inta haddaan ka gudbo waxaan isagana soo dhaweynayaa sidii loo soo dhaweeyey wariyaha weyn maxamed cabdisheekh habeenadanba waxaan daawanayay maxamed cabdisheekh hadalladiisa hadallo fara badan oo uu ka jeedinayay hadallo fara badan oo uu ka jeedinaya meelo badan oo buwaaq lagu soo bandhigayo waxaan dareensanaa inay wax isbeddel soo socdo sababtoo ah codkiisii degdeg ahaa ee wariyanimadii oo soo yaraanayay codkii oo soo weynaanayay shoo waxa uu soo noqonayay mulkiile ayaa uu soo noqonayay isagana runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa inta haddii intaa kaga tago in yar baan 5 midid baan yara qaadanayaa si aad u dareentaan kaalinta ay qaadanayso astan tv qaranka ay ugu jirto iyo bulsho ahaanba dalkeenna waxaad ogtihiin dhalinyarta faraha badan ee waddankeennu waa tirada u badan bulshadeenna tirada ugu badan inta ugu badan way camal laadahay
شغل عام بدنو بحسن بروتو جرتا شغل عام تافرها بدن لب بحسن وحكياني أفر وحبا كياني وحكياني سياسة دي هي هاجة يي اللي قلت هاي نيجي أو عن مش كتشرين وح آد وده كنا دوات بدن نجاه استا إمكانياتك أما كابياش دقارها أو عن آد هون مرسلين وحكروا هاد يشر كياني بالا شغل عام تا هلي تاك مالية دي اللي قم بالقلنا يا أفكارها دليرتها سياي شق هربور يجنعسي أو أبوران وحسيتوا كلا عقبات وين كوا وده كينه وش قلا عن تقيبك وحم مسمات كتير أو عن سلهين أقولت دليلت إنه عبران يسوع يشق هذا السوق تعلنا وحسن تي كتاعن فرق وين برهنتي ورحية وقدم بين بعد أستان تي في وأنا مهند قيا وكوهم بليننا دلالك إيو في الشعور ده يسميين وحسيتوا كلا كوهم بليننا professionalism ka iyo kartida ay ku soo bandhigay runtii afraanta ay sabereen aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaantiin assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh aad ayuu maasan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqo gelinta ee Soomaaliland aan sidoo kale waxaan hore ugu sii soconayna khutbadii oo aad marti sharafteen inta badan halkan noo fadhiday aanu khutbada ku soo dhaweynayna oo hadda ku xiga waxaan ku xigsiinayaa barsab ku xigeenka marojax soo dhaw barsab ku xigeenka dhamaan masuuliyiinta ka soo qayb galay caawo barnaamijkan milkiilayaasha shaqaalaha astan cable dhamaanti assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh runtii astan cable maanta anagu ma barayno waxyaalo badan oo barta ka sheegayna وافقت جرا ان wax badan laga qayb qaateen gobol ahaan tusaale ahaan ay kamid tahay ciyaaraha ay qabteen wareegyada runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayna shirkada astaan waxaan ay wax ku soo celisay bulshadii ama customers-keedii bay dib wax ugu soo celisay waana arin ku dayasho mudan oo shirkadaha kalena inay kaga daydaan ay mudan tahay way een xuskan ay u sameeyayaan maanta shaqaale weynahoodana runtii dhirigelin loo sameeyo shaqaalaha iyo shaqaalaha muhiimada uu leeyahay agaasimaha iyo maamulka labadiinuba si wanaagsan baad u sharaxdeen in shaqaalaha la ilaaliyo shaqaaluhuna ay si daacadnimo leh ugu adeegaan institutionska ay u shaqeynayaan runtii barnaamijyo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka baxa barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijyo diiniya kuwa ay ka mid yihiin kuwii fanka iyo suugaanta filinkartoonada runtii ay turjumayaan iyaga laftigoodu qiimo badan bay u leeyihiin bulshadeena u leeyihiin laakiin turjumaaddu inta badan waa inay noqotaa mid normiska iyo valueska bulshadu leedahay runtii aad iyo aad u ixtiraamaya taana waan aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa inay arrintaa oo dad af Soomaaligana aad ugu wanaagsan suugaanta ku fiican inta badan inay translation iska sameeyaan taasi waxa ay soo jiidasho badan u sameyn doontaa shaqadiina ayuu sameyn doontaa TV-ga ayay customer-keeda ay badin doontaa waay waalidku wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu wax wanaagsan ka barto TV-gu oo inta badan TV-yada ama media-hu waa talaalade saddex arrimood oo muhiim ah inay war sheegaan inay dadka entertain gareeyaan iyo inay dadka educate gareeyaan ay wax baraan saddexda qodob ee muhiimka ee media loo adeegsado saddexdaba inay noqdaan saddex shay oo bulshadeenii qiyamka lehayd runtii aad iyo aad uga turjumaya suugaantan runtii aad qaaliga hore soo celiseena rag badan baa aad iyo aad madaxa u lixay caawa iyo waxa la odayaasha la soo kicin doonaa Cali Shoombe ayaa caawa ku dhufan baad la xabad heesa oo maxamed imaam baa fadhiyo rag badan oo suugaanta ku fiican aad iyo aadna waxaan runtii uga mahadnaqayaa raga qiimaha badan ee cadnaan iyo garaad iyo suldaanba iska helay oo meesha hoggaanka u hayay runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida qurux badan ee ay u hageen institution-kan ay noo aasaaseen waxa kale oo runtii aan soo dhaweeyay la soo dhaweeyay aniguna abtigay maxamed cabdi sheekh ilig macallinkiisii koobaadna anaa sheegaya maanta barta ka sheegaya muu sheegin ilaahu naxariista wuxuu ahaa siciid guraase
أي معلم كيسي كوباد صحافتنا وها محمد عبد الشيخ إن سعيد قراسو أهان شري صحفي وين أو صحفيين ترنتي لقوله تو ميديا هالسومالي لان تشموري كوكا تهاي رجى كرو سوق هذا بكوكا ها إن دعالة قراسي كاستم رجى رنتي أدي أدو قيمة بناية صحافة رول موديل كوها نكاسا رول موديل وها إن سوق عقب تيم محمد عبد الشيخ اللي هاي نحرستي كنا كورا بيو إن ميري هرنتي شرف يا كرامة يا عزي أيا لقى كسبضة هدي قف قيم كيسة إيو أخلاقيات كيسو أو نقضه قف هرنتي أدي أدو قيم بدنه ونعكسه نقضه إن جناحسجا أما ميري هو إلى ريو شروع ذي قوارين تها بالشدة هدبة أو شوقه أما ماشو كشة قيسنا إيو إنه شروع ذي قوارين تها إلى ريان نمبر ورا مركا أستان كيبل رنتي وأي إلاريان إن حلت هنا ويسكتشيرانو وأنت أول سودا حمانا يا أو كومبتيشن كنا رنتي مير والبوية له لكن دولدو وحنا لا إنك ولا شيء له إن وحي أركتو أيوم بي تلابا أيوم بي تلابا كقاداي أستان أنت نوقنا هاي إن وذا شقين تنقدر حيسا رنتي وتي في قريب كاه برشدة برشدة وحبسوا علينا يا horumarintii dalkana inagala qayb qaadanaya gaar ahaan gobol ahaan oo xaruntiisu bartan ku taalo customer-kiisa u badanna ay yahay magaalada Hargeysa aad iyo aad baan idin mahadnaqayna assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay barasaab ku xigeenka gobolka Murad Jeex ee Soomaaliland caasimadda oo ah aan waxaan hore ugu sii soconayna oo khutbadeheeni marti sharafta ay noo joogta ahaatan waxaan soo dhaweynaya ambassador Cali Shombe wasiirka hore ee qorsheynta soo dhaweey Soomaaliland بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إن برجن خذر كشيء كين يي أي سج يقلي جي كتير فارح مرانه مدرسة ده كتير قرآن إن وحن أدو هم بليين يا هجانك مضحضة ملكي لياشة يشغالها استان تي في إن أنت أكيد وحن دوني وإن كلمات كدرو بربان مهنت دن اکچوک چوک چریز حافظ الله ایراده این یاران چریز آخره این نکس صحفی گام این انت صحفیه دیه وحیان و معلن و والد هدادو حساتن الی دن اقون عروض تیریر اگریه چوک تا وحیدی یقان والد دت کوایین وحیدی یقان معلمین وحتهین وکیل لذا دقن که یا اقانت وحط بادستان وحخرس که شقدی روح کوچران تی انت آخرنان أن نصيب دار رمت شراء وسارده ورفافين تأجير شراء بريه هراء أنو أنو سوء كارني أولا هان شراء ريسورسيس أي وري إياشا سيان وأما تابب الرأي سيان مركا إمكا إنتا بادن وحاويان ووحي وقفك صحوفي ويسبرون لكن كامفوغو وحاد شراء إمكانا فرسموين إيا أقوانتا إيا تكنولوجيا دوان وقتيقا شرين وإمكا وحول بوحي كوكو شراءن أدير جوجل باكو هيا إن وحان مر لبعض يمر صد حاب كوهم بليان يا كمان سوت لجنين هذا لوت سلام انتهين الله هدين الله غرب قبطه وطنك إني يا رب ما كدر يا كلمدو أنا قلت صفير بانها economic diplomacy مري كان وح أدون كوك قبطه وجناس slave trade كي وح بلعبه وح هجناس يلوك dominate كريه ديده مركز شراء كبو جناس كي أدرال كشار كي يكون صاحب كنا يكون عال كنا هاي بجناس كسمينة يا واحد وقعتن بس تشوكتن إن القرن كي نوكيل كتهين صور ونعسانات كبح السلام والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته هذا يوم عسين وسيرك وراء قرشين تسومالي الآن باصدر علي شون به برامج كيني أيام ولي يكسي دحجرنا لما مرتشرف تبرتان نقول أسوغان يعني سلقار كوسو عسوني وحن كعصون لها تني لقاري حلقي لقيبين لها أبال مر لها دان يرادان فرابطان يميشي جوكتا een qaybnaadka haatan qaybinta abaalmarinahaas kulba qofkii lagu soo casuubay inuu batan noo imaado imika waxaan u horeysiinayaa halkan aan ugu yeerayaa Cadnaan Sultan een soo qaybta koowaad uga qayb qaato iyo bixinta abaalmarinaha een in yar aan ka taabto abaalmarinahan halkan lagu bixinaya een waxay tahay section kasta iyo qof kasta oo ka tirsan shirkadda Asan Cable in lagu abaalmariyo hawshi wanaagsaneed uu qabtay een qaabka abaalmarintan oo qof kasta u helana waxay tahay damaan dhalinyarada Astan Cable ka shaqeysa iyaga ayaa isku codeeyay soo saaray qofkii ugu wanaagsanaa qaybta kolba abaal marinayo marka Cadnaan waxaan leenahay ku soo dhawow inuu abaal mariyo
best admin and finance. Hadda waxaan gudoonsiinaa abaarmarinta koowaad best admin and finance and department ka finance ka tirsan and hadan furayaa kulli qofku noqdo baan halkan uga yeeri doonaa si aan u gudoonsiino. Fawsiya Cumar Cismaan, tacab loo tag. aada ayuu mahadsan yahay Cadnaan Suldaan. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa walaashayn Fawsiya Cumar Cismaan oo ku guuleystay best admin and finance. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay sida fiican ee quruxda leh ee sanadka ugu soo shaqeysay shirkadda Astan Cable. Haatan waxaan ku xogsiinaynaa Astan Cable maadaama ay leedahay qaybo fara badan oo productionka, ay leedahay qaybo barnaamijyo, qaybo aflaato codeysa. Qofkii ugu wanaagsanaa qaybta codeynta oo raga ayaan halkan rabaa inaan ka gudoonsiiyo waxaanan u yeeraya Ambassador Cali Shombe. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxa weeyaan Maxamed Xuseen Cabdi. Iyada ayuu mahadsan yahay Pastor Cali Shombe. Waxaan kale u hambeynayaa in ka dhalinyarada ay ku guuleystay inuu noqdo qofkii ugu wanaagsanaa ee codaya aflaanta qaybta Astan Cable. Aad ayaan u mahadsanahay isagana sidoo kale sida qurux badan ee muddada sanadka Astan Cable ugu horay waqtigiisa iyo khibradiisa. Haatan imikana waxaan ku xogsiinayaa wana yareeyaa Cabdiwaxid Cabdiraxmaan inuu qayb ka ahaado bixinta. Cabdiwaxid Cabdiraxmaan wuxuu qayb ka ahaanay inuu bixiyo jaaysada ama jaaysada inuu bixiyo gabadhii ugu wanaagsanayd ee Astan Cable inta ay jirtay noqotaa qaybta codeynta. Soo dhow. Waxaa ku guuleysatay Idil Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiwaxid Cabdiraxmaan oo qayb ka qaatay gudbinta abaalmarintaas oo ahayd qofkii dumar ee ugu wanaagsanayd ee ka shaqeysa qaybta codeynta codeysana aflaanta. Aad iyo aad baan iyadana idil ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee inta ay Astan ka shaqeynaysay ugu hagaarbaxday. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan mar sharafta halkan joogta hal yar oo isagtay dhalinyarada barta ka muuqda marka la soo dhigo waa dhalinyaro ku tartantay korba kaalinta lagu codeynayo halkaas saddexda qofba waa loo codeeyay waa saddexdii ugu sareeyay. Qofka kastoo halkan ku jira wuxuu qayb ka yahay dadka ugu wanaagsan ee qaybtaasi loogu codeeyay. Imika hata waxaan ugu sii warsoconayaa inaan soo gudbino jaaysada ku xigta oo ah qofkii ugu wanaagsanaa ee noqda macalin aflaanta Astan Cable. Waxaan soo dhaweynayaa Samir Ducaale inuu qayb ka ahaado gudbinta jaaysadaas. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho horta waxaynu dabaaldegaynaa agaasimaha sheegay saaxiibkay waxaynu dabaaldegaynaa waxa weeye karaanka qofka ama karaanka ummadda. Qofku wuxuu awood leeyahay inuu sameeyo ama uu ikhtiraaco. Waxaan jeclahay halkan uga yeedho turjumaha ugu wanaagsan Cabdirasaaq Siciid Maxamuud. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Samir Ducaale isna qayb ka ahaa inuu bixiyo jaaysadan aad ka sharfan la siiyay walaalkan Cabdirasaaq Siciid. Cabdirasaaq Siciid waa mid ka mid ah codadka ugu wanaagsan ee Astan Cable ay soo gudbiso daawadayaashiisa. Waxaan ka codsan doonaa in codkiisa qayb ka mid ah uu naga maqashiyo oo aflaanta uu ku codeeyo. Soo dhawaa Cabdirasaaq. Dhammaantiinwoodi wada salaamay. Kolley waxaa laga yaabaa codkayguna taqaanaan laakiin dadka inta fara badan aanay aqoonin muuqayga. Qofka muuqaygii magacayga garan waa salaamaya, marti sharaf tolna waa salaamaya. Filim horta marka la daawanayo aad buu xiiso badan yahay, waa lagu raaxaystaa. Laakiin marka la sameynayo aad buu dhib badan yahay, wax fara badan buu kaaga baahan yahay. Tiimkayga ila shaqeeya daraamada musulada turkiga ila soo saara aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
guushina waa mid aan wada gaarnay kaligeyga maaha dhammaantiin waa wada salaamaya dhammaantiin guusha aan gaaray idinkana waad gaadheen waxaa jira codadka lagu yaqaano ardoqrol musalsalka turkiga taariikhiga ardoqrol wax haddii aan ka xasuusto wad ii sheegayaa Dragos waa ninka kaliya ee dhibay goolkeena soo good haddii hadda aan soo qaban weyno waqti kale aan soo qabanina ma jirto aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin imikana waxaan u gudbi doonaa tartarmayaasha ku tartamay the best editor editorkii astaan cable ugu wanaagsanaa muddada sanadka waxaad ka arki doontaa saddex tartamo oo bartan idinka soo muuqan doona oo saddexdaba loo codeeyo noqday saddexda ugu sarreeya codantii la sameeyey imika waxaan u yeeri doonaa inuu nala bixiyo Mustafa Khayre inuu qayb ka ahaado bixinta jaysada soo dhowo Mustafa Khayre bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan ka gudoonsiinayaa the best editor ama tif aftaraagii ugu wanaagsanaa waana qaybta filimiska magaciisuna ma cadda sala sheegay laakiin waxaynu arkaynaa shortlistkii marka insha allah saddexda qof mid ka mid ah ayuu noqonayaa way the best editor ama tif aftaraagii ugu wanaagsanaa waxa weeye Xamse Cabdi Haybe nin bartii hore ayaa in xoray anna intiiba doonayna inta ba jawaabo wararka cabdirasaaq siciid la yidhaahdo oo dragos burinka caayay annoo waxaan leeyahay dragos murnaba heli jiri maysid sin ma baadir ku heli jiri maysid gacanta way tacadeysa buutana bbaybaka aad iyo aad aad u mahadsan yahay haatan waxaa intaa kaga baxaynaa qaybtii abaalmarinaha qaybta filimiska ama codintii astaan cable waxaan u gelinaa abaalmarinihii qaybta astaan tv ama channelka astaan tv hadda waxaan abaalmarin doonaa muddada sanadka wariyihii ugu wanaagsanaa astaan tv waxaan ku soo dhaweynayaa sacad muuse safiir salaam inuu qayb ka ahaado gudbinta jaysada soo dhow safiir salaam wariyihii sanadka ugu wanaagsanaa waxaa ku guuleystay hodan carab daahir saad musaad ayuu ugu mahadsanayaa qayb ka ahaado bixinta jaysada sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa hodan carab oo noqotay wariyihii ugu wanaagsanaa tv-ga astaan tv aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa kolay taas waxay tusaale u noqonaysaa wariyaasha kale la tartamay inay iyaguna sanadka dambe soo geejiyaan haatanna waxaan kusii guda jirnaa astaan tv waxaan u codayn doonaa ama halkan aan ka eegi doonaa qofkii ku guuleystay editorkii ugu wanaagsanaa astaan tv muddada sanadka ahayd iyadana halkan aan ka arki doonaa tartamayaashii waad arkaysaan saddexda qof weeyaan dadka kusoo haray tartamayaasha saddexda qof inuu kasoo dhexbixi doonaa qofkii ku guuleystay editorkii ugu wanaagsanaa waxaan u yeerayaa inuu qayb nagala haado wasiir ku-xigeenka cabdinaasir bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin halkan waxaan uga yeeri doonaa iyadoo mar horena la bixiyey jaysada haddana tan waxay kaga duwan tahay waa editorkii ugu wanaagsanaa ee filim samaynta sida channelka astaan tv editorkii ugu fiicnaa waxaa ku guuleystay hoodo ibraahim jaamac aad iyo aad ayuu mahadsanyahay wasiir ku-xigeen cabdinaasir cumar jaamac oo halkan qayb ka ahaaday inuu bixiyo jaysada editorkii ugu wanaagsanaa channelka astaan tv sanadkii lasoo dhaafay weli waxaan kusii guda jirnaa abaalmarinihii la siinayay channelka astaan tv haatan waxaan halkan aynu kusoo bandhigi doonaa tartamayaashii uu tartamay kamarmaankii ugu wanaagsanaa astaan tv sanadkaina dhaafay waana kuwa dadkii kusoo baxay shortlistiga cabdiraxmaan muuse xasan siyaad mubaarak axmed lama garanayo qofkii ku guuleysan doona kamarmaankii ugu wanaagsanaa waxaan u wadayaa inuu halkan ka gudbo
جايسدا حمزه عمر كوتشوب سوري محمد حمزه كوتشوب نصيبك وحي يقول صوب بعدي بهذه أنا سد قارك أول الشقين شرني بهذه كمرة ما ندى وحكوا قول يستي صد إحداث صاحب ميت كم دواء مبارك أحمد آذن قبل أيام قبل أيام ee xamse umar ku jogad uu mahasiye hay qaybta ka ahaa gudbinta jaysadaasi waxaan wada ku sii soconaa bixinta jaysad aan mubaarak ahmed aadna waxaan ugu hanbaliyeenaya shaqada fiican ee loo gartay inuu sanadkaasi qabtay ee dhalinyarada kale ee kamarmaanada ayaa ma shaqaalahaana waxay tusaale u noqdoonta in mubaarak oo kale ay noqdaan sanadkan imka lagu jiro ee si qiimeynta uga mid noqdaan sanada soo socda waxaan ku xigsiinayaa ee jaysada best sound recorder waad qabashada qofkii ugu wanaagsanaa ee astaan TV intii lagu jiray sanadka aan waxaan soo dhaweynayaa waxaan kala soo dhaweynayaa aan marabaad u yeertoona aan Cadnaan Sultaan soo dhaw hadda waxaan bixinna jaajada aan sanad ka warqabno marka baahin la sameeyo waxa leedahay cameraman editor iyo cod baahiya qofka qabanaya marka bas sound recorder ka qofkii ku guuleystay وحوي إنك صار فلينا لا بد لا ترتمين به شبعان أحمد نور صرو اسكو أدي هذا يوم هسين هي عدنان سلطان سيدا في عنا ومر لبعض كان هو غير غاتي بحين تشاي سيداس أن هذا واحد نقصي سعنا بحين تشاي سيداس أنت هنا قلنا تشاي سيدا كلو حربايرا شبعان يركي هذا aan shubcaan waaqifka ka masuulka ee barnaamijka Stan Cable aanka ku tahay qaacisha weyn sida qurux badan ee codka leh oo soo baxo codkaana sida fiican uga shaqeeyay dubistiisa aad iyo aad u mahadsan yahay aan sidoo kale wuxuu gacanta ku hayaa oo barnaamijka muusig iyo madadaal oo haatan isagana la fuduubnay aad baan maasantay baan leeyahay shubcaan aan waxaan ku xigsiinaynaa tartamayaasha ama loo tartamaya oo loo bixinaya shahaadada the best of the best shaqaalihii ugu wanaagsanaa Stan TV shaqaalihii ugu wanaagsanaa qofkii muteystay inuu noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa Stan TV muddada la soo dhaafay waxaan u yeeriyaa Abdulkariim Axmed Nooge bismillaahir rahmaanir rahiim shaqaalihii ugu wanaagsanaa channelka Stan TV waxa ku guuleystay Abdulcasiis Maxamed Ciise adiyada ayu maasi Abdulkariim Axmed Nooge inuu kamid noqdo bixinta jaysadaas aan wali waxa ku dhex jirnaa bixinta jaysadihii dhalinyaradii muuteystay shaqo wanaag ee qabteen awoodii sanadkii la soo dhaafay aan haata halkan waxaan u yeeriyaa aan Cabdinaasir Macallin Caydiid oo garanaysan inuu qayb ka ahaado bixinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa Stan Cable qaybta baahinta soo dhaw Cabdinaasir aan intaan Cabdinaasir u dhiibin aan dhalinyarada aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Cumar iyo Shakuur Ibraahim iyo Muuse Cabdiraxmaan oo saddexduba ah shaqaalaha ka shaqeeya qaybta baahinta kana mas'uul ka ah muuqaalada quruxda badan ee baahino Cabdinaasir Macalba ku soo dhaweynaya saddexda abaal mariyo kulbakii guuleystay Assalaamu calaykum waraxmatullaah waxa ku guuleystay Muuse Cabdiraxmaan Xasan Cabdinaasir Macal Caydiid oo aan mahad celinayaa qaybta oo ka ahaa bixinta jaysadaas Muuse wuxuu ku muteystay shaqo wanaag shaqadaas sida dhalinyarada kale muddada sanadka uu qabanayay aad iyo aad baan isagana u hambalyeynayaa waxaan rajeynayaa dhalinyaro kale sanadka dambe iyaguna inay qayb ka ahaan doonaan abaalmarintan waxaan hadda bixin doonaa maadaama shirkadda Stan Cable ay bixiso adeeg rasiifara adeega rasiifarada Stan Cable bixiso wixii ciladaha ku yimaada ama baahintooda ama xiritaankooda dhalinyarada ku shaqada leh guryaha kora waa technicianada
best technician aan waxaan weerayaa inuu qayb ka ahaado bixinta khadar baarud soo dhow khadar baarud barna sabab kulaynka gobolka muradi jeex een bismillaahir rahmaanir rahiim een xaga technicalka isku maanaan xumeeyno aniga abdirashid ba inkastoo abdirashid isagu dee professor ba oo meel sare ka gaaray een ICT ga een xogaa farsamada waxba ka qaanno malaha way in isku beegantay inuu cadnaa soo beegay mooyee een inaka ku guuleystay saddexdii qof waxa weey waa Ciise Cabdi Ismaaciil aday maasiyay een khadar baarud barasab ku xigeenka gobolka Murad Jeex qaybta ku ahaa bixinta jaysadaas een waxaan u hanbalaynayaa Ciise isaguna ku guuleystay best technician een waxaan ku xogsiin doonaa inaan bixino jaysada best seller best seller bixintiisa jaysadiisa waxaan halkan uga yeerayaa inuu qayb ka ahaado Abukar wana xubo kuna xubo kale oo garanaysan barnaamijka qaacisho oo boodgidiisa ku soo dhawaan kuna dalxu halkan waxaan uga yeerayaa ibiyihii ugu wanaagsanaa TV-ga waa Maxamed Axmed Cabdi aad iyo aad ayuu mahadsiyaa Bukar Cadaawe Buluxubo bixinta jaysadaas sidoo kale waxaan u hanbalyeynayaa Maxamed Abdi oo noqday ibiyihii ugu wanaagsanaa qaybta iibka aad iyo aad u mahadsantay baan leeyahay een kulay muddo ku dhex jirnay een bixinta abaalmarinaha hadda waxaan gali doonaa break time entertainment ya waxaan u yeeraa qaybta entertainment ga Abukar Cadaawe oo hoggaaminayna halkan hal hees oo live ah inooga tuman Cabdinaasir Macal Aydiid Mustafa Macal Aydiid Mr Bulshaawi sidoo kale waxaan ka riyaa Cabdi Rasaq isagoo inoo halkan codkiisa macaan inaga maqashiyo soo dhowaada tegay ayla safariyo na pariyana tegay ayla safariyo puhod le pu ranka haybsadayo piyana duray adirta ayna pa on kapa qayba nanadi hawdo bimeyin afta pusitir Wachailka Tirgo ay awada matifa
tirwa berigo harki mali nimo hatay tahaye parol arta arla postalayo akana parya rakado sidi hatu kiwa baila hallo are taiti egayo hikado ale yehu asito idilo akan hatta kaya alam sadayo o so baila hakeno akan hatta mama ilikiyo so hati ugun kitera hao damaan fanaaniinta iyo muusishanada halkan heesta macaan Jawaharulla halkan inoo tumay waxaan ku sii socon doonaa bixinta jaysadaha ama abaalmarinaha haatan waxaan gelinaa qaybta customer care-ka ama qaybta daryeelka macaamiisha waxaan u yeeraya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim inuu qayb ka ahaado abaalmarinta inantii ugu wanaagsanayd qaybta customer care-ka ama daryeelka macaamiisha qofkii ugu wanaagsanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u yeedhayaa qofkii mid ka mid a qofkii ugu wanaagsanaa customer care-ka waxa weeye nimco ismaaciil maxamed haatanna waxaan rabnaa inaynu abaalmarino sidoo kale wiilkii ugu wanaagsanaa qaybta customer care-ka ama daryeelka macaamiisha isla Cabdiraxmaan ayaa abaalmarin doona saad arkaysaan tartamayaasha bartaa ka muuqda ayaa u wada tartamay Maftuux Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil iyo Maxamed Fuusi iminkana waxaa ku guulaystay oo nasiibka siiyey Maxamed Fuusi Jaamac aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed haatan waxaan u yeedhayaa Maxamed Cumar inuu qayb ka ahaado bixinta jaysada Besi Engineer Astan Cable Engineerka ugu wanaagsanaa Astan Cable sanadkii la soo dhaafay Maxamed Cumar soo dhow ayaan ku leeyahay Asalaamu Calaykum abaalmarintan waxay ku socotaa Engineerkii ugu wanaagsanaa ee telefishinka Astan Cabdillaahi Cabdi Cali Cabdillaahi soo dhawaado
waxaan codsanayaa inuu garaadku halkan soo istaago oo maadaama aanu bixinayno hogaamiyahugu wanaagsanaa ee shaqada uu wanaagsanaa ee quruxda aynu arkayna caawi suurogeliyey, waxaanu jecel nahay kolley dhammaantiin waa wada ogsoontiin laba hogaamiye meesha madaxda hogaamiye leedahay. Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha TV-ga Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, soo dhowe. Cabdiraxmaan waa ninka shaqaalaha quruxda badan soo saaray, marka mahadnaq gaar u leeyahay. Aad aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Cabdiraxmaan oo qayb ka ahaa xafladda quruxda badan, hogaaminayna hawsha quruxda badan muddada sanadka. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mudane maamule. Haatan waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, soo dhow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. ugu horeyn mar sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gasha xafladdan caawa qiimaha badan dhammaantiin masab kasta iyo magac kastood leedihiin waxaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib xilli dambeynu joognaa oo waqti badan baynu caawa o dhan joognay, hadalka badin maayo. Ugu horeyn waxaan leeyahay oo aan u rajaynayaa sanad wanaagsan shaqaalaweynaha Astaan TV. waxaan leeyahay sida kambanigii iyo shirkadii aad u shaqaynayseen ba ay u garteen inay idin qiimeeyaan oo shaqadii qiimaha lahayd oo shirkadiina u qabateen ay idinku karaameeyeen inay idin abaalmariyaan si leeg baanu annaguna idin leenahay, waad u qalantaan in laydin karaameeyo oo laydin sharfo. Qodobka labaad, hadalka badin maayo laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qaniimada ilaahay dunida keenay ama resourceka dunida ilaahay keenay ee kala duwan. waxa ugu qiimaha badan ee dunida jooga waa basharka wey. Macnaheedu waxa weeyaan markaa shirkad kasta hantida ugu badan ay haysataa waa shaqaalaheeda. Haddaan dub yaro noqdo, markaynu ka hadnayno arrimaha shaqaalaha ama maaraynta shaqaalaha, siyaabo kala duwan oo shaqaalaha loo abaal mariyo ama afka qalaad lagu yidhaahdo direct compensation, sida mushaharaadka iyo waxa la siiyo, waxa ka qiimaha badani waxa weeyaan ama indirect compensationska la yidhahdo waa qofkoo la yidhaahdo waad mahadsan tahay, waanaad u qalantaa shaqadii wanaagsaneedaad qabatay in lagaaga mahad celiyo ayaa ka qiimo badan adduun lacageeda oo laydin siiyo. Mahadda ballaadhan ee maanta kambanigii aad la shaqaynayseen u idiin gartayna aad iyo aad baan annaguna idinku baarigaynaa. Hadalka badin maayo, waxaan kusoo gabagabaynayaa uun Maxamed Cabdisheekhna sidii raggii horeba u soo dhaweeyey saaxiibka waan kusoo dhaweynaynaa. Astaan TV-na waxaan u rajaynayaa inay intaa in ka badan adeegyo intaa ka badan oo ummadooda u soo gudbiyaan. Hore sanadkii hore waan idin kala qayb galay koobab iyo ciyaaro badan oo xafladahooda qabateen. Insha allah waxaan rajaynaynaa idinkoo intan ka xoog badan oo barnaamijyo ka badan ummadiina u diyaarinaya inaan idin kala soo qayb galno. Hadalka badin maayo waxaan idin leeyahay xafladiina waynoo gebagabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muuse Cabdiwaxuush ayaa sharaftan ku mutaystay bini'aadamnimadii uu sameeyey maalintii uu inanta ku arkay wadada uu soo gudbiyey maamulka. Saas baa lagu abaalmadeeyey sharaftan ku mutaystay. Waa cameraman, soo dhow. Waxaan u yeedhayaa Mustafa Macalin Cadiid, isaguna inuu halkan soo istaago oo ah tiimka qaacisho isuu u qaato sharaftan. Waxaa sidoo kale u yeedhayaa Faadma Ismaaciil Muuse, sharaftanna waxay ku mutaystay qaybtii wanaagsaneed ee ka qaadatay musalsalkii quruxda badnaa ee maama xadiyo. Soo dhow Faadma Ismaaciil Muuse. Waxaa sidoo kale u yeedhayaa Saalax Maxamed Maxamuud inuu isna halkan soo istaago oo guddoomiyaha sharaftan loo gartay. Dhammaan shaqaalaha bartan taagan ee gudanaya ama qaadanaya sharaftan waa dadkii shirkadda u garatay. Soo dhow Saalax Maxamed Maxamuud oo qayb ka ahaa musalsalkii weynaa ee maamo xadiyo. Soo dhow.
waxaan kala yeeriyaa Yasmin Sultan Hassan. Yasmin yana sharaftan waxay ku muteystay qaybtii lixaad ka lahayd ee ka qaadatay horumarinta qaybta customer care-ka ama daryeelka macaamiisha. Soo dhow Yasmin Sultan. Halkan waxaan isna uga yeeriyaa Abubakar Cadaawe Raage Bulla Xubo. Tiimka qaacisho isna weeye waa dhaqaajiyaha ayuu ka mid yahay. Soo dhawow Madana Wasiir. Halkana waxaan uga yeeriyaa sidoo kale Maxamed Cabdillaahi Diiriye Bulshaawi. Soo dhaweeya Mr. Bulshaawi, waad garan kartaan qaacisho uu qaybta lixaad kale isna ka qaatay. Soo dhawow Maxamed Cabdillaahi Diiriye. Halkana waxaan uga yeeriyaa sidoo kale Mubaarak Saleebaan Barre. Soo dhawow Mubaarak, isna wuxuu qayb ka ahaa musalsalkii Maama Xadiyo. Soo dhawow imkaatana waxaan Nagiib Axmed Xaashi ayaan sharafta siinaynaa, isna ka mid ah qaybta muusiga iyo madadaalada barnaamijka. Nagiib uu naga maqay waxaa u gudoomi doonaa Mr. Maxamed Diiriye Bulshaawi. Waxaad arkaysaan dhammaan shaqaalihii way nasanayaana, maamulkii baa shaqaynaya. Cabdisiyaad waad arkaysaan, Sultaanka waad arkaysaan, Cabdiraxmaan waad arkaysaan oo tanka sawir buu inoo qaadayaa. Shaqaalihii way nasanayaana caawa, maamulkana aad buu mahadsan yihiin. Halka waxaan u yeedhayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid. Soo dhow Cabdinaasir Macalin Caydiid. Halkana waxaan uga yeedhayaa sidoo kale Sidiiq Saleebaan Xasan, Master Bushaar Bushaar Famos. Soo dhow dabcan waa tiimka barnaamijka qaacisho iyo muusiga madadaalo. Halkan sidoo kale waxaan uga yeedhayaa Faisal Cabdi Cabdillaahi. Waad garanaysaa dhammaan shaqaaluhu waad garanayaan Master Faisal. Soo dhow shaasharaftu wuxuu ku muteysa shaqadii wanaagsaneed oo qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Soo dhow shaasharaftu ma istaagayso, dhammaan dadkana way muteysteen. Cabdiraxmaan Cumar Jaamac ayaana haddana u yeedhayaa. Halkan iyana waxaan uga yeedhayaa qof dhammaanteen dhalinyaradeena nagu qaariya, waa Faadmo Siyaad Yuusuf. Faadmo waa hooyada dhammaan dhalinyarada bartan joogta, quudisa wax siisa. Soo dhow Faadmo. Sidoo kale halka waxaan uga yeedhayaa Maxamed Baaruud Samatar, mucalliqa weyn ee Astan Kebab. Soo dhow Maxamed Baaruud Samatar, waa la wada garanayaa. Halkan waxaan uga yeedhayaa qofka ugu da'da yar ee ka shaqeeya shirkadda Astan Kebab, waa Waliid Saciid Xasan. Soo dhow. Halkan sidoo kale waxaan uga yeedhayaa Nimco Cabdi Yaasiin. Soo dhow Nimco, saaxib Galootubo. Nimco iyadana jaaysada sharaftana waxay ku muteystay sida fiican ee sanadka la soo dhaafay uga shaqeysa qaybta finance-ka iyo qaybta customer care-ka. Soo dhow Nimco. Sidoo kale waxaan uga yeedhayaa Cabdirasaaq Daahir Axmed, Master Binde. Soo dhow Cabdirasaaq. Cabdirasaaq wuxuu qayb dhexaadle ka qaatay kubcinta barnaamijyada Asasaan Sporti. Soo dhow Cabdirasaaq. Halkan sidoo kale waxaan uga yeedhayaa Maxamed Muxamed Axmed. Soo dhow Maxamed Muxamed Axmed. Waxaa kaloo halkan uga yeedhayaa waa shaasharafta ugu dambeysa waan filayaa Khadra Xasan Maxamed. Soo dhow Khadra. Waxaan filayaa waan gudoomi doonaa maamulaha, gudoomi doonaa haddii maqan yihiin. Soo dhow Cabdiraxmaan, saad u gudoonto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka. Sawir jamaaciya kula geli doonaa dhalinyaradani. One minute.